Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti habboon daawadayaal meel kasto aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idilhaantiin waxaad ku soo dhawaataan wararka shabakada Arabsiiniyu saanidin hanana waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland oo kulan sugootina la qaatay safiirkii midowga Yurub ee Soomaaliland maayarka Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyay qorshihiisa la xiriira dib u soo celinta bilicda caasimadda Hargeysa madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda qaramada midoobay iyo faahfaahinna ka soo baxaya natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxay kulankaasi intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad ku daawan doontaan saaxiibada qiimaha badan goor dhow diyaar garoob iyagoo inta ka faahfaahsan aynu ku bilaawno madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan sagootina waxa uu la qaatay safiirka midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan sagootina la yeeshay safiirka midowga Yurub uu qaabilsanaa Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Nicholas Berlanga oo shaqadii safiirnimo ay ka dhammaatay safiirka ayaa socdaalkiisii ugu dambeeyay ee shaqo waxa uu ku soo maray Soomaaliland waxaana kulamo mahadcelin ah u leeyahay mas'uuliyiinta sare ee Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo wasaaradahooda ay fuliyeen mashruucyo ay gacan ka geysteen midowga Yurub intii uu ku sugnaa gudaha Soomaaliland ambassador Nicholas Berlanga ayaa xiriir wanaagsan la lahaa Soomaaliland oo uu socdaal joogta ah uu ku iman jiray isagoona ku amaani jiray nabadgelyada iyo dowladnimada ka jirta Soomaaliland Nicholas Berlanga ayaa dhawaan bogaadiyay kaalinta dimuqraadiyadda Afrika ee ka qaadanaysa Soomaaliland wuxuuna hoosta ka xariiqay in dalal badan oo Afrika ah oo aqoonsi caalami ah haysta marka loo eego hanaanka dimuqraadiyadda ay Soomaaliland kaga horeyso oo ay tahay dal yar oo ay wax badan ka baran karaan dunida oo idil isla markaan dhaca geeska Afrika Nicholas Berlanga ayaa waxa uu xafiiska muddadii uu joogay xiriir joogta ah oo qoto dheer waxa uu la lahaa Soomaaliland iyadoo oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka mid ah Soomaaliland uu kaga qayb galay munaasabada toos ah marka la eego ama la barbardhigo xafiiska kale ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uu Nicholas Berlanga uusan ka soo muuqan jirin munaasabadaha lagu qabto gudaha caasimadda Muqdisho marka laga reebo in munaasabadaha kooban uu kaga qayb galo xerada xeendaabka xalane oo ay degan yihiin inta ugu badan wakiilada beesha caalamka maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha la xiriira dib u soo celinta bilicda caasimadda Hargeysa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo ka qayb galayay bandhiga carweedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay walwal badan oo ay qabaan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa oo la xiriira haddii dowladda hoose ee Hargeysa ay bilowdo qorshaha dhinaca deegaameynta ay dhibaato badan ka dhalan karto Maayir Cabdikariin Axmed Mooga ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland uu daneenayo in ay ka mid noqoto caasimadaha ugu bilicda qurxoon marka loo eego qaaradda Afrika uu sheegay in ay markan ku dadaalayaan sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si cid kasta oo Soomaaliland ah ay ugu faanto quruxda iyo bilicda magaalada as oo uu sheegay in halbowlo ay u tahay guud ahaan Soomaaliland in la qurxiyo magaalada Hargeysa waxa uu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge in arrintan keliya ay ku hirgeli karto in shacabiga Soomaaliland gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Hargeysa ay gacan ku siiyaan maamulkiisa dhalinyaradii aqoonyanka ahayd baa halkan wada fadhida waanay ogyihiin magaaladoodu inay u fidayso si aan qorsho lahayn waxay taasi keensatay qorsho la-aanta jirta dhalinyaradaasi inay waayaan garoomo ay ku ciyaaraan beero ay ku nastaan waxa kale arkayaan magaaladoodii oo aanay hadday dhinac walba uga baxaan dhiirar waaweyn oo wax macno badan aan ku fadhiyin meel walba laga wadayo hubaalka waxa ah ummadaha adduunku markay meel u go'aansadaan inay caasimadooda noqoto dee mudnaan qorshe cad bay u samaysaan magaaladoodu qorshahaas ka fulaa
تانو عقلي بدينو إيه تانو عقب بدينو دولة الدحة دولة وسيرة أقويان كريش سومالينا يودوين لماريو لكن دولة دو مركي عارق جابو قرشي لسميني سي مركي جبي لسميني سي أود الدولة نما يستعمى شيء وأنا صورك جيسنا وحالا سلاس أود أي دولة الاستعمال ذكر يا هرجيسا هرجيسو تشعليهن عاصمة نواهاتي دونيان دي ما أنت لذا عاصمة على ذكر ريانو ما أقبليان وقف كستوري هرجيسا كم بدو حنوجا هاي إنه ديار ويا هاي إنه قريب كنقدو هرجيسا إنه قرشو ونكسن أو كده جاي هرجيسا عاصمة على وقلمتو إلو تجيو ونام ملاين مايو إنه تشيل دونو قف كهربان أيا قرشهاس مقالوين كواوين افريكا انو مجيرانو مالما مالما حكمي دا وحيا حايا انو سيارجيسة تاي قرانكي يددكي لها با قوان قاري دابعتنا وحيا نغلان عاصمة دا قرقروح بادان تدكر يا هرجيسة وحيا نعمسانا هيني ديارو يهين ومركا عانيق الله يقب بلعبو حد يقولي ايقا مريسو اني هرجيسة عاصمة دا قوتا ايا كوين قفكستا قريير يا دولير أو تي إنه يسوي مستقبل كل يكون ولا هذا ريال جيس واحد قبائل ديار ويهم وأنا واحد أقول بدنا ده كي يقول الله الله مركا سيدتك هاد ديار ويهم مركا ذيكتو أملاين ما يور وركا يولع ده بدنا قبان ديار جيس الله يسأل هذا قش على سمينا يا عد باكوري ما نسي إنني تري دوني هذا إرجع بعض بشيء قبيلة وشال عن بلد ولا سعنا بعض بشيء هرجيسة أول ربعين عاصمة نقطانا ويقبل إسا دري هرجيسة الكافر دي أنا وو ديار أنا ديار بانو هانا بيجي بلا ميتو تشر ولي واحد داون إنسان ورك شبكة دارب سين يوسف مدحونا مامل كبوت لانو حو قصر جم مدحتوي ذا وكوقا بلي وفدي كسر ذقر مذا مذوبه مقال هذا جروب حرنته قبل كانوا قالوا حمانت جاري وفدي أيه جامن إيشو كحجان كيرج جارك آه قر مذا مذوب قبل سنة رماها سوماليا أنيتا كيكي يضو وهالكاسي سديران لوجسو دويي وفدي جايا وح قصر جم مدحتوي ذا بوت لان جروب وكوقا بلي مدحونا مامل كاس سعيد عبد الله الدني يضو يكوض أحد لنا جودهان حالة الصومالية ويجوه رئيس عريمه دور الشوينكا ولا في ليا إن أقل كسره أي دوان باللاودان دور الشوينكو دا كلن كنا يا وحاجوب جوكا هاي سلام ركان كقيب جري مدحونك حجين كمامل كبتلان أحمد علم عثمان كراشة حبنا كم يده قلها وزير ذا هي حبنا كسعودة حفيز كقرمة ذا مذوبة كل ذا هاي مقال ذا جرو إيه عاصمة دوه ما ملك بوتلاننا صاحب ذا قيمة هذا نوركيات كداون السنة شبكة دارب سيني سوين نجي إنت هتكون عسنتين داوشة ذا وركان متكيس حقا إنت ندوب كل مدن وحان ذكجت جنا قيار تقيمة هاي قدر إنت نجا مدن وسداسيون نبتقليه